السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن بردية شانا قيمه يقدرين تينا قمضان كسو دوا دا برنامج كالليتي استيمان تا وحان كوي قدونا قابكا سورتا قلكا حولكا غران كا ودنكا سنجريز كا يولي ودنكا كلا اسبين من بمي تيكا لا اوقات كان كرا دي عودكي وقابيا حوغا عودكي اي حران قوب درنو اندريمي درادد ادانو قحو مهاي انو كون رينو مركا لا اقو حولكا غران كا ودنكا سي انجريز كي يولي ودنكا سي اسبين horto waxa xul kasta u imanaya heer adag marka lagu final tartanka koobka qaramada qaarada Yurub Ingiriisku sanadkii hore waxa ka soo adkaaday Talyaaniga oo ka reey koobka ka qaaday igoo soo raftay sanadka marka fiirisidna Spain bay iyagu wajahayeen dadka qaar waxay ku leeyahay sanadkii hore ay guul darroodeen sanadkan way qaadi karaan laakiin cid qaadi doonta saadaasheedu qaybta dambe baan ugu hadli doonaa laakiin marka la eego xulkasta wuxuu haystaa xidigo qad ka dhaxay difaaca marka la eego weerarka midba dhinac kasta waa xidigo xoogan bay haystaan tusaale xulka qaranka waddanka ingiriiska waxay yimaadeen iyaga oo marka dhutinaya ama sidii la rabay aan ahayn ama boqolkiiba boqol aan ahayn yacni marxalad aan wanaagsani ayay ku yimaadeen heerkan marka la eego markaad fiirisid Spain waxay ahaayeen gruubyadooda kuwa ugu fiicnaa naga awdkoodu markaad aragto way adkaayeen kaliya waddanka Jarmalka ayaa xoogaa cariiri geliyey mooyaane inta kale waxay ahaayeen kuwa aad u fiican isla markaana boqolkiiba boqol iyo waa yacni xulna isagoo xoogan buu soo baxay xulna isagoo galabgalaba ayuu heerka yimid laakiin taas laguma qiimeynayo sababtoo ah ciyaarta finalka mar walba waa boqol iyo sideed waa markaasi boqol labaatan daqiiqo haddii extra time la aado haddii kale waa sagaashan iyo shan daqiiqo oo sagaashan iyo dhowr daqiiqo almost boqol daqiiqo iskale yacni inta waxay noqon karaysaa waqtiga lagu go'aaminayo markaasi marka adigoo fiicnaa ayaa laga adkaan karaa finalka adigoo fiicanna finalka waa badin kartaa ama adigoo xuma ayaa badin kartaa markaasi xulka Spain markaad fiirisid dhinacyo dhowr uu kaga fiican yahay baa jira xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska tusaale midda koowaad kubad haysashada Ingiriisku kulamadii isagu ciyaaray ma uusan awoodin in kubadda in badan u haysto in badan kubadda in lugtiisa ay ku jirto isla markaana uu u dagaalamo yacni taa waa looga fiicnaa xitaa markaad fiirisid gambisyada marka la eego xidigaha gambinaya halkaa labsadid waa looga wanaagsanaa ma ahayn mid markaasi boqolkiiba boqol ahaa aad baa markaa dhibaatadu ay kaga muuqan kartay markaasi marka aad fiirisid marka mushkiladaasina way wajahayeen xulka qaranka waddankaasi waxay ahayd mushkilad haysatay Ingiriisku marka waana laga gambis kaga wanaagsan quality-ga marka aad fiirisid xitaa ma xumo kubadaha hawada marka la eego kornooyinka marka aad fiirisid ama laadadka ama cross-yada ama kubad kasto ee la soo laado hawada loo dhulka aan ku socon halkaasna Spain baa ku wanaagsan xitaa marka la eego kubadahaasi marka halka waxay ku tusinaysaa in hal arrin oo muhiim ah in Spain uu ku wanaagsan yahay Spain wuxuu ku wanaagsan yahay joojinta kubadda marka la eego iftikaaga dabcan sidee maya ku dhigi kartaa adigoo adigu og inay haystaan Rodri Magico saahir yani laacib cajiiba waa laacib sidoo kale aan dhigi karno mid kamid asbaabaha markaas Spain heerkan iyadu ay ku joogto sidaas daradeed Ingiriisku waxa lagu wanaagsan yahay kubad joojinta markaas waa looga fiican yahay in ka badal jiro aragtay marka sidoo kale build up-ka kubadu inay marka gadaal ka soo dhisaan oo isoo saaraan Ingiriisku waqti bay ku qaadanaysaa heerbeer iyagu inay keenaan marka la eego looga wanaagsan Spain markaas fiirisid Unai Simon xitaa marka cadaadis saaraysid wuxuu awoodaa isagu meel inuu geeyo عكسiga Pickford Ingiriisku waxaan uga digay inay iyagu yiraahdaan gadaal baa kubada ka soo saareyna waay kubada marka soo turto adu waa laga qaadanaya Spain waa xafidanaysa waa kugu soo weerareysa adiga adona xafidashada ku wanaagsanayn goolhayahaagu build up ku wanaagsanayn qatar bay noqonaysa qatar bay noqonaysa markaas sidaas daradeed waxay noqonaysa mid halis badan Spain marka aad fiiriso weerarkoodu boqolkiiba afartan iyo shan garabka bidixda buu ka yimid yacni Nico
دوري صدن نيكي مركزي أها لمين يمال أنت كلنا وحواي ويرك لكن مركز في ريسيت هل دبي وجهه يا زبين لبسدود نيكو ويليامز وحو وجهه يا كايل ووكر هذو سان داوع من أما دبك على جاري صبتوا حد يجي وامد كم إذا كوجو وناكسن مركز يتماضو إنه وجهه لاعب فينيسيوس بوجوجي رج بدن بوجوجي عجيبون أها مركا نين جوجي فينيسيوس وما داها يو مركاسي نيكو لكن وينو مالين تاد أحد أصوما وينو كتيرا مالين تيسي وناكسن هديو سو كتيرين ولو كلا تغيا ولا كلا تورا يا مركاسي مركا وحنو قال لنا وحن سهلانين مركاسي لمين سيدو كلو حو جاها يا تريبيا لابد حديقة دم بيدادة انجريز كو حقو في عين لاعبين اودو جيران عجيبة تاي لكن كوبادة عاقتو وح مستحيل ما جرى لقد وحلي لمين يكون ولا جوجين كرا حجرتي جرمال كوني هاين كوا كفا إذا استيز بين ملاي كذا عيب سنتها وهي وديني عدد سعران إذا مر كانوا كوبا ذيك قاعدة كران جرمال ك وح أسمية عد سمين كرتا دي اللي هلا وح ونكسن بس سمين كرا كون ولي بفرصة ذهبية وقطر لجو أبوري كرو إنجليز ك ayaa muuqata markaas jarmalku marka cadaadis inay saareen kubadu ka joojiyeen oo waxa ugu wanaagsan ay sameeyeen haduu awoodo ingiriiska taa fursad weyn bay noqon kareysa sidoo kale ingiriisku qatar buu wajahayaa england kubad soo bixideedu muhiim ay u tahay hadana rice iyo maino iyo waliba difaacyada dhexdooda ama masaxaatu nisfiya la yiraahdo ama masaxooyinka kala barka rodri iyo fabian ruiz iyo olma ayaa markaas jooga قطر وين بيكون نقنشة قطر قطر دافتة يا نركنا هذه تايد هذا مركز مركا يدنا يا الله سهشنا يا قبا أو حوين يا الله جاي هباين كده عن مركا له مركا حركة قرن كودن كاسي وحندي كرنا ميت كم إذا شكوين كوحي صح ما صدق بدن يا الله جاي هباين دعان وحركة قرن كودن كإنجليزي يوري مركا إسبان أنا هذا يودي دي ست كلن كان kulanka waxaan qabaa wardiin waxii si gaar ah lahaanayo laakiin xulka qaranka wadanka Spain saddex gool iyo gool ay ku adkan karaan markalana ingiriisku de macallama ma salaameyn doono samarkana de bye bye koblan la dhihi doono wax badanna markaas dunidu ay ka hadli doonto adigu maxay kula muuqan kareysa maxaad si isleedahay way dhici karaan oo marka aad ka hadlaysid tartamada waaweyn kuwan oo kale مثلا الانسان اللي قاعد هدنا سنة كله هدنا سيدا سيو كله دمع سلاميس مركب ونارك دمع قلت كله مانشستر يونايتد انك فابريزيو حول ياهي زرزو يقاتين لكن حدقة لقو ما قعبو لينيور ولي جواب بيكسو قيان هدي وكو عد كيانا حدقة كله بيراد سندونان مركب فيريس مايسون غريمو تشكدي سو مرسيلي ويهاتي جارد برانثو يدي شيسكي سنو وفاشل مي صوبتو اونانا بي اي بيان kuma qasbanay inay marka lacag jaban xidigo ku iibiyaan iyagoona marka go'an bay gaari doonaan inay tii masuugi doonto xidiga deewada xidiga kale ay raadsan doonta hada liin euro waa hortooda liin haday waayaan xidig kale waayo liin euro iyo liin delaqt labadaas soo qaadan doona delaqt si ka soo imanaya markaas jiskiisu waa ka arsenal wuli jiski bolonya ka doonaysa kala vore wuli ma dhamaanin buuq far badan ba ka taagan marka waan arki doonaa